السلام عليكم صاحبيال الصباح وناكسن. هاد الساعة دول اللي حدي الصباح نمو هاد نسوق عي وان ذاك القاضي سوري كوا هاي الريك الاتشاتكا كوا هاي الريك الاتشاتكا ما حرنيا وكن قاريا لسا عنينا هل كان انسيحضي وحوين وحباشي الشيخ اسحاق وين حيكو طالع ميل بنانا sidoo kale xabaalahan kale ee waxa weyn ugu halkan ku yaala waa inuu mudisi iyo waxa weyn dadkii waqtigiisi soo gaaray oo ayaguna jacaylsteen waagaaso xabaasha weyn ee halka qudbigeedu inoo muuqdaana waa xabaasha Sheekh Isxaaq halkan waxa loo dhisay halkaas waxa loo dhisay oo seexda waxa weeyaan dadka soo siyaarta assalaamu calaykum ya asxaab alqubur walaa salaama dadka asxaab alqubuurka way xaq weyn u leeyeen sidoo kale waxa halka iniga xiga waa body mate xabaalahan kale iyagana inamadiisi ay ku aasan yihiin inamadiisi kumooda aasna balse qayb ka mid ah waa ku aasan sida ay noo sheegeen dadka halkan degan xaalay tolo buuraan ku nimi halkaasina waxa uu gurigi martida weeyaan sidoo kale halka waxa yaala generator meeshan leer baa ka baxa waa halkaas waa generator weeyaan meeshan waxa ka baxa leer balse fiican baa idin soo daawadsiin doona maanta meed baynu waxa weeyaan ku yara dalxiisaynaa xeebtan tegaynaa xalay tole waxaanu qorsheynaynay inaanu tagno meel la yidhaahdo buurta rabshiga oo ku dhex taalla meel waa jasiirad kale oo meel ku dhex taalla balse waxaa naloo sheegay inay dabaylo jiraan oo ay baddu kacsan tahay oo ay maalmo dhowey doon liqday markaa waxaan u malaynayaa inaanay suurtagal ahayn inaanu badda dhexdeeda galno balse badda lafteeda muuqaaladii kasoo duubi doonaa iyo waxa weeyaan meed iyo nawaaxigeeda waaniga soo gaadhay oo taa xabaashi Sheekh Isxaaq sidoo kale halkan kalena waa xabaalo kale halkii aan seexdayna waa halkaa shishe sidoo kale gurigaa kale waa guri martay gurigaasi waa guri martay waxa weeyaan waa meel aada u qurux badan bay ku taallaa meeshani waa buuro geedo iyo weliba baddi maasha allah bal aynu hore ugu sii yara socono inkasta oo waxaan u malaynayaa aan kamaradda halkan laga ogolayn haddana waxa weeyaan waxaan jeclaystay dad fara badan oo waxaa jiraan halkan weligood soo gaadhin amaba ogeyn inay jirto waxa weeyaan waa la soo siyaartaa halkan sheekha la soo siyaartaa kadibna waxa weeyaan guryaha waxa loo sameeyeyba in sheekha la soo siyaarto sidoo kale markii miyaradaa degno waxaanu toos u gaadhinaa badda iyaduna halkaa inagaga beegan insha allah halkanaan maraya ayaabay imika xabaalaha aniga kolba midiska eege tan oo kale waa qubuur taas oo kale waa qubuur dhulkan runtii waa dhulkii awowayaasha meelo rafa oo waxa weeye koonaha anaga xigta meel gudmo biyacas la yidhaahdo ku taala ayaa waxaa ku aasan Sheekh Samaroon marka dhulkani waa ardul ajdaa weeyaan waa dhulkii awowayaasha waa dhul taariikh fara badan leh halkan ayay joogi jireen waxa weeyaan soomaalida oo dhan odayaashii dhalay kadib dadku way fideen oo waxa weeye saasay u soconayeen oo ilaa Itoobiya ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo waxa weeyaan Soomaaliya intaasoo dhan ay galeen iminka waa aniga soconaya maanta dhan waa soconaya waxaan ku sii dhawaanayaa kol marba marka ka dambaysa badda waxaan soo gaadhay baddi halka waxa weeye waa xeebtii Mayd xeebtu saasay u dheerto ilaa iyo magaalada ayay gelaysaa balse halkan aan anigu iminka imi waxay ku beegan tahay xabaasha Sheekh Isxaaq iyo halkii aan xalay tolo hoyami oo waa taa ilaa intaasaan kasoo soconay halkaa waa xabaasha Sheekh Isxaaq halkan u hoyday gaadhigu yaalayna waa kaa sidoo kale dhirtaa faraha badan halkay ka baxdayna waa halkaa
anuguna intaasan soo socday halkan imikaan joogaana waatana waxa weeyaan waa xeebtaas maasha allah waxaan dib ugu laabanayaa dhankaas iyo halkii aan ka soo kacay aan seexday meelo fara badan oo aan dalxiis u tagay meel halkan aan ka jeclaystay ma jirto sababtoo ah waxa weeyaan waxaan ku suganahay dadkii soomaaliduba ka soo farcameen badidoodu inay halkan ku noolaan jireen oo waxa weeyaan barhkoodna ku aasan yihiin halkaasaan ku quracanay kadibna waxaan u soo kacay tinay dhinacan iyo badda oo ka suuqi halkana wax weeyaan waa badi ama waa xeeligii badda saad kolba u taqaanaan dabayl xooggan baa dhacaysa uma malaynaya inaad si fiican ii maqlaysaan balse halkan aan taaganahay baa garoonkayga aa waxaa taagan dooyooyin fara badan dooyahan waxay ka yimaadeen yaman halkan aan taaganahay waxa weye waa koonfurta magaalada maydh waxaa la yidhaahdaa saneekhaad xeebtan bay ku soo xidhaan maraakiibtu maraakiibtan iyo dooyahani waxay ka yimaadeen yaman waxay ka yimaadeen berbera qaar baa ka yimid sayla halkan sababta u yimaadaa waxa weya waa lagu leemaanjeeya waa lagu meedhaa halkan bal waynu ku dhowaan doonaa halkan aan taaganahay waa buur waynu ku dhawaanu saarnay wa halkaa gaadhigu taagan yahay waanu ka soo daadegnay ilaa intaa oonu soo lugaynay sida nimanka aad u jeedaan ay u soo lugaynayaan kadib waxaanu soo gaadhnay xeebta baddu way yaro kacsan tahay maanta waxaan doonaynay inaanu tagno meel la idhahdo buurta xarshinka balse noomay suurtogelin sababtoo ah baddaa kacsanayd waxa weeye insha allah mar kale ayaanu halkaa muuqaal qurux badan ka soo diyaarin doonaa haddii aan waxaanu ku sugannahay xeebta saneekhaad doontii aan raacaynay waatan waa taas nimanka yamaniida baa le alaantay bikhayr alxamdulillah bikhayr bikhayr waa kuwaa riixaya wax yar baanu badda ku soo yari jiraynaa dib uga soo baxaynaa nimankan carabta baa iskale raaciya raaciya baasha ma raacayn adoontan waa nagaa riixanaynaa baddaan gelin jiid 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 waatan doontaan riixaynay waxaanu sii gelinaynaa badda xagga dambe ka soo mar xagga dambe xagga dambe soco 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 wad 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 one one two three one two three way dhowdhowday saca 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 saddex
وانا ياك وعرني واك وعرني اسكيك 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 انا سوق اللي حبته سايخان برتبها بدان وقلي نيا مريم يمن وضانا في سمالنا قرين كوكا بالدنيا دوليا ها واحا وطا مراك يمنيين بلن باوضتا واح سومالي ودول سومالي والقن تاقل بجرتو واح يكوض يمادين يمن تعس بيك يمادين تعس واح يتوسق يمادين تعس عاشق عاشق يا حبيبي كنا وي كنا وي حلوة لما كان دولة إذا مريا وحوية واي يمنيين دون تانو سارن واي يمنيين وحاد دو يميش سارن ورن واي يمنيين أهلين أهلين يا حبيبي يا حبيبنا يا حبيبي كيف حالكم الله يحفظكم الله يحفظكم والله يحفظ بلادك وبلاد أبوك وبلاد أمك صغار صغار السمك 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 والسمك أنت ما شاء الله سيدان هربا وشيغي أنك هل كان بأنه دبي هل كان بأنه قدر هل كان بأنه مالديفة حيبتا يتا مالديف تنبا قروح بدل وده كيدا نبعا فكدا يا أحبابي هل أنت هاي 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 يا سلام يا سلام يا سلام عبد الله باش مشغول وحويا واتس معاكم قرن معاكم قرن مسعه حضر منتي فايبر جلاس فكتري دونت وان كسو دغني مركب كان وين بانو هدا سو فولاي مركب كان وحو سي تا سوغ يمن يمن اه عبد الرحمن عبد الرحمن وحن دوشه كسارنهي دون دونت لاكي كاتيم واه كاتيم ميل يمن غوبك حضرموت حضرموت كدبنا هالقات صومرتين بارقل مليان صومر وهالقيه كتالا راس عصير سوالي راس عصير هالقات كله عمري ساني مكا حضرموت بكل عمري يوان حضرموت يوان حضرموت انت عصي سعوني سان لا يويني لا مال امسا مايل بيس كتيران ان هالكاني مكا ميدا انت عقلنا يا حضرموت يوان تهلقا مكالو ده لكن ماشا وصعنا انا ويوان لابا بقول يلي حذر ميل لابا بقول يلي حذر ميل والله هو مسافة هذه هذا الجور ما الله ما يسان إن شاء الله ما الله الله لكن هو ديري شو يسان بالله وجوينا إلهي دي نبت قري هذا بدو ما يسان تاي عبد الرحمن هذا بدو ما يسان تقول الله حلو رجع ما ملك سيد هذا كيسان يمك دون تيارا وطا وعوي هذا سيد الدو حاجة سيد الدو مسا هذا سيد الدو مركي دون تدعه مركي دون تدعه يسدد كسارن تشيدو لحد ما بيلا درساني هذا halkaan maxaa ku eegay runtii safarkaygu waxa safar aad iyo aad u xiiso badan waxaanu soo marnay dowgi tabca waxaanu soo marnay waxa weeyaan godki tabca waxaanu soo marnay tuulooyin fara badan xalay tolo waxaanu hooyaynay xabaashu sheekh isxaaq hadda waxaanu soo galay bada iminka doonba wata doontan waxa weeyaan waxa saaran yamaniyiin waxa sidoo kale ka masuuliyiin kan aan dirtay halkan ku wareysanay oo isagana magaciisa la yiraahdo abdirahmaan waxa weeyaan yaman bay tagaysa puntland bay tagaysa soomaaliya tagaysa haddana meed bay joogta waxa weeyaan meel walba doonteer way ku wareegaysa imika maamulkeedana la wareegay ana haya ee diib diidana bixinaya maxaad badal sheeda ku cunaysa kani waxa weeyaan saaxiib abdirahmaan wadan ku sharaxo waa quraac lagu sameeyay beed saliid iyo bur aad iyo aad buu macayahay xulwa kafir xulwa kafir akhi qof kasta bariyaad baa wadiisu dabta allah badda ayra karuunka ayaa dabtay inta leeg halka uu saaxiibka cabdisamad noo ka soo dabtay halka cabdisamad noo ka soo dabtay waxa weeyaan anigu kayga ku faraxsanahay madaxaan ka goyn lahaa in hadii kalluunka sidiisa lagu cuno laakiin waan shiilanayaa geebigiisa way isagii indhaha waan ku cunayaa insha allah safarkaygu naga soo dhan yahay doontan waxay noo soo wadaa dhinacaya gaariga waxaanu ku laaban doonaa dhinacaya ceerigaabo kadibna hargeysa ku laaban doonaa waxaan idin leenahay muuqaalkan hadduu ku soo gaadho like subscribe share kana mid noqo asxaabta halkan ku xidhan intii waxaan rajaynayaa inuu muuqaalkan noqdo muuqaal aad wax badan ka faa'iidaan xiiso fara badan iyo waxa weeyaan aqoontiisa ba watay aad iyo aad baad wada salaamantii dhammaantii Oh yeah, oh yeah.
فيو ودموعي.